بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. مدن رئيس الوزراء قولها وسيرة ان حلوانا لبدا اقل شعبك الصوماليات هو قوتك السجن يكون داوانا يو سيروك الفنانين تا عيد المدى قلبك سيدا بحر الصحافة دا بان بيدا وحجب السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن رئيس الوزراء وقتك اي جرتي حكومة دا isbeddel dhab ah oo la taaban karo ayay samaysay. Isbeddelkaas waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, joogteynta bixinta mushaaraadka ciidamada iyo saraakiisha kale ee wasaaradda amniga aan mas-uulka ka ahay. Mudan rayis wasaare waxay u howlgashay markaan la wareegay xilka in sidaan ugu dhigi lahayn magaalada Muqdisho guud ahaan waddanka oo dhan amni. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeedna ku sugan magaalada Muqdisho markaati ka yihiin in markaan la wareegaynay xilka ay socdeen gawaarada loo yaqaano Cabdibilaha al-Shugufaani jiray, sidoo kale in ay ku wataan dabajeexyada marka xilka lagu reegnay. Kadibna waxaa dhacday in gawaarida laga tago tito afar hore ama afar ilaalo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaan u sheegnay inay qaadan karaan afar ilaalo oo keliya. Wasaaradda Amniga gudaha waxay ku guuleysatay dhammaystirka tirakoobka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka. Wasaaradda Amniga gudaha waxay ku guuleysatay abuuridda qareenad cusub oo lagu hagaayo unugyada amniga hoos yimaada. Wasaaradda Amniga suurtagelisay la socod, isla xisaabtan iyo dabagal dhab ah howlaha shaqo ee unugyada amniga si sare loogu qaado tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga waxay qabatay tababare isdabajoog ah, waxayna u qabatay saldhigyada gobolka Banaadir tababare lagu tababaray maamulka. Waxay wasaaradda amniga ku guuleysatay inay tababaraan tababaradaasi ciidamo ama aqoonyahan Soomaali ah, taasina waxay meeshaas laga saaray inay tababaraan dad shisheeye ah. Mudirii aan joogay waxaa dadaal dheeraad u galnay isku xilsaarnay bulshada hay-adda amniga, waxaan u furnay xafiis shacabiga Soomaaliyeed ay kusoo gudbiyaan cabashada ay qabaan hay-adaha amniga. Mudan rayis wasaare, sareynta sharciga waa ulfdhexaadka sugidda amniga muwaadiniinta. Si taas u suurtagasho, waxaa wasaaradda amniga curisay xeerar kala duwan oo saameyn ku yeelan karto sugidda amniga muwaadiniinta, waxaana ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada iyo xeerka xakamaynta hubka oo hadda labada baarlamaanka ay yaalin. Sidoo kale waxaan dardargelinay barnaamijka dhaqan celinta qaranka, kaasoo saldhig u ah in sida loogu dhaqan celin lahaa isoo dhiibiyayaasha ka yimid kooxaha xadgudubka ah, waxaana xarumahaasi ku furan yihiin xarunta Sariinta magaalada Muqdisho, xarunta Kismaayo, xarunta Baydhabo iyo xarunta Beledweyne ee Hiil Walaal. Mudan rayis wasaare, waxaan dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka hirgelinay barnaamij wacyigelin ah oo socon doona muddo lix bilood, kaas oo ugu magac darnay dadka ay ka mid noqo Be Among Your People. Waxaana qaybgalaya culimaadiinka dhallinyarada kasoo baxday asha waalidiinta kasoo bixiyey caruurtooda. In barnaamijkaasi socon doono muddo lix bilood, wuxuu ka bixi doonaa 20 idaacadaha f m ka iyo 5 t v-da. Wasaaradda Amniga gudaha waxay abuurtay golo wasiiro oo heer gobol iyo heer federaal ah.
taasina waxaa lagu faa'iidaysanayaa isla-shaqaynta heer gobol iyo heer fadadaal xoogna waa la isweydaarsan doonaa. Mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda amniga waxay u dardargelin u samaysay sidii loo aqoonsan lahaa baasaboorkeenna sharafta leh. Waxaan safar wasaaradda amniga ay ku tagtay dalal badan caalam ka mid ah, sidoo kale waxaan la kulanay waddan gudihiisa dowladaha ay ka midka yihiin Norway, England, Denmark, Sweden, Mareykan iyo kuwo kale. Wafdi uu hogaaminayo wasaaradda amniga ayaa safar ku tegay dalka Norway si ay madaxa dalkaas ugala hadlaan aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed iyo in tababaro dalkaasi ku qaataan saraakiisha ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nasiib wanaag, waddanka Norway way ogolaatay baasaboorka inay viisa saarto, gaar ahaan baasaboorka dokumentiga, waana markii ugu horreysay baasaboor Soomaaliyeed ay viisa saaraan Yurub. Sidoo kale waxaa wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya agaasimaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda u ambabaxeen dalkaas Ingiriiska, sidoo kale si baasaboorka loo aqoonsado iyo tababar ay u helaan saraakiisha. Mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda amniga gudaha waxay ku guulaysay 26 sano kadib inay dib u howlgeliso xarumihii xuduudaha hay-adaha socdaalka. Xarumaha ay howlgelisay waxaa ka mid ah magaalooyinka xuduudaha Dobley, Beled Xaawo, Doolo, Ceel Berde iyo Balanbalan. Dhowaan wasaaradda amniga gudaha waxay qorsheynaysaa sidoo kale inay howlgeliso xarumaha hay-adaha socdaalka, waxaana ka mid ah goobaha la hirgelinayo Golbudug, Feerfeer iyo Buuhodle. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha waxay fursad u heshay inay hesho 5 gawaari oo kuwa xuduudaha lagu ilaaliyo, kuwaasoo meel fog ku arki karo dadka xuduudaha soo gudbaayo. Taas waxay kaloo sheegayaan inta masaafo ay ku tegi karaan iyo waqtiga ay ku tari karaan. 5 gawaari, 3 ka mid waxaa la geeyay Dobley, Beled Xaawo iyo Doolo. Mudan ra-iisul wasaare, safar aan ku tegay dalka Turki, walaalaheena Turki waxay noo ballan qaadeen inay tababar noo siini doonaan ciidamadeena booliiska. Way ka dhabeeyeen, waxayna soo direen 6 aqoon-yahan ah ku xeel dheer tababarka booliiska. 6daasna waxay tababari doontaa 50 ka mid ah saraakiisha sare, 50kaasna waxay tababari doonaan muddo 4 isbuuc ama 5 isbuuc 200 oo askari oo la tababar waddan gudihiisa lagu tababaro. Mudan ra-iisul wasaare, daah nagama saarno isbeddelka ay samaysay xukuumaddaada iyo waxyaalaha ay qabatay isla xisaabtanka dhanka amniga. Waxaa marma doonta ah markii dhacdadee dhacday 14 Oktoobar inay isu soo dhiibeen 54 ka tirsan nimanka xagdaryaasha ee shabaab ah. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay gacanta ku soo dhigeen tiro 63 ah oo gacanta hadda ciidamada dowladda ku jirto. Midda ugu dambeysay xalay waxay ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen nin iska dhigaayo gabar oo wata xijaab oo gacanta ciidamada Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa aan ka baryaa inay u mahadceliyaan ciidamada Soomaaliyeed har haween soo jeedo, waan u mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii, waxaa shacbiga Soomaaliyeed xaqiijinaya in wasaaradda amniga gudaha har iyo haween ay u taagan tahay xaqiijinta muwaadin kasta ee Soomaali meel walba uu joogo inuu ku noolaado uu ku soo kaco nabad, haduu Ilaahay yiraahdo. Waana maestri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.